qaar ka mid a salaadiinta cuqaasha waxgaradka kasoo jeeda deegaanada gobolka saaxil iyo murudojeex oo shirjiracid ku qabtay magaalada hargeysa ayaa raali-gelin ka bixiyey hadalla kasoo yeedhay xubno ay sheegeen inay ku hadleen afka bulshada degmada bulxaar ee gobolka saaxil waxaanay raalli-gelin siiyeen cid kasta oo hadalkaasi dhibsatay waa kuwan cuqaasha salaadiinta waxgaradka ka soo si jeeda deegaanadaasi oo hadalaka iska daba qaatay waxaa halkan iskugu kaayo keenay annagoo madax dhaqmeedkii oo iskugu jirnaa salaadiinta ugaasyada iyo cuqaasha caaqilada jiif caaqilada waxaa isku kaayo keenay arin dhowaan ka dhacday degmada bulxaar oo ka tirsan gobolka saaxil laba arimoodba waxaanu doonaynaa inanu dul istaagno insha allah bidmillaahi kariim dadkan waa dadkii dadka mas-uulka ka ahaa waa dadkii maandaydka u sitay waa dadkii hadday wax qalloocdaan ka jawaabayay cumaamadda sideedana waa madax dhaqmeedoo nabad baa loo abuuray dadkayaga nabad baanu ku matallaa colaad kuma matallo afxumana kuma matalo qodobka koowaad haddaba hadaan hore ugu sii socdo cid kasta oo dhibsatay hadalkii qadafka ahaa ee ka dhacay dadkii aanaan talada ku lahayn dadkii aanaan orn dadka aflagaadya ee aflagaadeeyey qabiilada walaalyaal qabiilahaan iyo qaranahaanba waa idinka raaliglinna cid kasto hadalkaa dhibsatay waa idinka raalligelinna anagoo ah madax dhaqmeedkii isku kii seegmayno de wragg alka fadio dha wad wadagaranasaa waaa caynagamay dhaxayn qadafkalena nagamay dhaxayn l jecladuna dadka de way dhex bartaayoo waa la kala riixdaa walaalayaal arrinkaasi arin lagu degdegay oo dad dee a dee arimo gaara ka wata oo dadka iyaga soo dhex gelay baa jira walaalayaal kaa waa idinka raalli gelinaynaa qodobka labaad madaxweynaha qaranku waa muraayadii qarankooddee qaranka waxa weyaan isagaa madaxweyne a aflagaado dhaqan iyo caado midtoono umaanaan lahayn inaanu madaxda qaranka aanu aflagaadayno dhaqan iyo caado umaanaan lahayn laakiinaan annagu cabashadayada u soo gudbinaaba reerkayagan lagu yaqaana iyo guriganaanu joogno hase ahaatee aflagaadada madaxwaynaha loo geystay qudh iyo qabiilba cid kasta oo dhibsatay iyo qaranka iyo madaxwaynaha muuse biixi cabdixildiid madaxwaynaha qaranka cis iyo sharaf iyo kalaan buu naga muday arrinkaa waa ka raalligelinaynaa madaxweyne annagoo ku hadlayna afkii deegaanka iyo ka qabiilahaan arrinka halkaa kaa soo gaadhe waxa weeyaan aan meesha leekayn waannu kaa raalligelinaynaa sidii u jiif caaqilkii ga horreeye ba yidhi arrinka qandafkaaha ka dhacay degmada buldlaxaan ee laba qoysoo walaalaah ku klyim ka yimi geestayada waxaanu ewaxaanu ka bixinaynaa xaal iyo balojiis baanu ka bixinaynaa qabiilahaan iyo qoyshaanbu waxaanu ka bixinaynaa xaaliyo balojiis hadday qaranka tahay hadday madaxweyne tahay hadday qabiil tahay waxaanu ka bixinaynaa xaal iyo balojiis waxaan aad iyo aad ugu raacsanahay qadafka ka dhacay beesha halkaa taalla ee wada taalla dhexdeeda oo ah wixii aflagaadaa waxaannu ka siinayna sida jiifafkaa iga horeeyey ay sheegeen xaal iyo boolojiis baanu ka siinayna ilaabaa ma hadle halkan iskuurkaga keenay galabta innagoo danta deegaanka iyo danta ummaddaba ka hadlayna sidii rag cuqaashii hore y raggii hore sheegeen waan ku raacsanahay hadalkaa naga soo baxay inaanu xaal iyo boolojiis ka bixinno waannu ka bixinaynaa cid kastoo gaadhaba waxanu leenaay raalli ka ahaada waxaa lanagu yaqaaney maaha wa cusub weeye was dibu dhici maayaan insha allahdibu dhici maayaan dadkaa meeshual walaala ah walaalnimadii ay kuwada yaalleen iyo waxay ahaayeen bay yihiin waxaan noo dhibann waanu ka wada hadli doonaa iyaga waxaannoo dhiban waanu ka wada hadli doonaa aiyo xumaaniskuma lihiin deegaan iyo dad baa naga dhaxeeya sidii awalba loo wada noolaaa loo wada noolan doonaa sidaa odayaasha yga horreeye u hadleen wax ka duwan